kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ee ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan wadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa qodob xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay soo baxay laakiin hadda aad moodo in uu toos ifafaalihiisu u muuqdo qodobkaasi oo dhamaantiin aan hubo in aad iswada weydiinaysaan qodobkaasi isaga ah waxa uu yahay ciidamada gaarka ah ee deegaanada ama dawlad deegaanada wadanka Ethiopia sanadihii la soo dhaafay waxay ahaayeen kuwa xoogaysanayay ama iyaga dhaxdooda iyo gudahooda ha ahaadaan kuwa u xoogaystay oo ku dagaalamay sida la wada socotaan dawlad deegaanka canfarta iyo kan oromada hadda dagaalka ka socda waa la socotaan saameynta ugu badan labadaas dhinac ayaa hadda ku leh deegaanka oromada iyo soomaalida dhacdooyin kala duwan ayaa dhaxmaray waxa dhibaatada ugu badan ama arintaas iyadiina waxay ahaayeen cida dagaalku u dhaxmaray marka dambeeto ciidamada gaarka ah ee deegaanada sidoo kale to deegaanka oromada iyo kan amxaarada deegaanada shucuubta koonfureed deegaanka tigreego dawladda federaalka ah xitaa waxa ogeydeen ku sameeyay dhibaatadaas guud ee la xiriirta ayaa jirta haddaba dhibaatadaas dawladda federaalka waxaa jirtay tan iyo markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Yimid isbeddel in lagu sameeyo ciidamada gaarka ee deegaanada lana doonayo in gabi ahaanba wax la yiraahdo ciidanka gaarka ah meesha laga saaro oo laga bixiyo ciidamadaasna laga dhigo saddex qaybood qayb la retire gareeyo oo kayd iyo wax la mid ah loo diro qayb militaryga lagu diro lagu daro oo kuwa tababarada fiican qaba aha iyo qayb booliska lagu daro hubkan culus ee ay wataan ee dawladda hadda isku hor yimaadaan sidii hadda TPLF dhacdo kale tan dhibaatada ogeydeen dawladda u geystay in ciidamada militaryga wadanka Ethiopia ay toos ula wareegaan ay sanad jiri doonin hub culus oo ay haysan doonaan ciidamadaasi iyo ciidamo ka madax banaan militaryga wadanka Ethiopia oo awood leh oo wadanka ka jiri doona waa qorshaha ugu weyn ee Abiy Ahmed hadda u qaatay una doonayo inuu wax kaga qabto arrimahaasi iyaga ah si dhibaatooyinka iyo caqabadaha dawladdiisa haysta uu gabi ahaanba isoga soo afjaro oo uu soo gabagabeeyo una dhameeyo ra'iisul wasaaruhu xogga kala duwan oo laga helayo warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Ethiopia ayaa waxa ay sheegayaan in todobaadkan hay'adaha amniga wadanka Ethiopia ay magaalada Addis Ababa kulan ku yeesheen hay'adaha amniga madaxda dawladda ugu sareysa ayaa kamida waxana kulankaasi loogu yeeray isla markaana la faray awaamir cusub oo faraysa in ciidamada gaarka ah la kala diro gabi ahaanba waaysan jiri doonin wax ciidan gaar ah la yiraahdo hay'adaha amniguna qorshayaashi iyo ajendayaashi hawshaas iyada lagaga shaqeyn lahaa waa inay la yimaadaan waxa sidoo kale to la tirtiri doona ciidamada gaarka ah ee deegaanada isla markaana lagu kala dari doona booliska caadiga ah ama kuwa asluubta ee xabsiyada ilaaliya warbixinta waxa kale to ay cadeysay in wixii hub culus ah sidaan hore idinku sheegnay ciidamada gaarka ah lagu wareejinayo militaryga waa ciidamada militaryga wadanka Ethiopia ciidamada gaarka ah hubkooda culus oo dhan halkaas ayaa lagu wareejin doona ciidamada gaarka ah ee liyu boolis la dhigi jiray marka waxaa la doonayaa in halkaas loogu dhameeyo shaqadii ay qaban jireen waxaa loo xilsaaray ciidamada militaryga ee wadanka Ethiopia iyaga ayaa gabi ahaanba xuduudaha qabsan doona iyaga ayaa gabi ahaanba shaqada ciidanka la wareegi doona iyaga ayaa shaqooyinkii amniyadka la wareegi doona iyaga ayaa noqon doona kuwa hoggaamiya wax kasta oo la xiriira hawlaha amniga ee gudaha wadanka Ethiopia arintaas iyada ah ee ku saabsan qorshahan ay dawladda federaalka wadanka Ethiopia degtay ma aha mid maanta bilowday la taliyasha dhinaca amniga ee ra'iisul wasaaraha ayaa in muddo ah arintan soo dhiraan dhirinay madaxda dawlad deegaanadana waqti hore ayaa loo sheegay oo arintaas iyada loo cadeeyay in ay lagama maarmaan tahay laakiin mar walba caqabado kala duwan oo ka hor imanayay ayaa jiray arimahaas iyaga ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali marka hadda waxaad moodaa in arintaas iyada si fiican ugu dhiladhaansaday
guddiga amniga arrinta uu diray qorshayaashii iyo ajendayaashii la xiriiray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqaan warar kala duwan oo aan helay ayaa waxay sheegayaan in tusaale ahaan dhinaca xuduudaha ciidamada military ee waddanka Ethiopia la keeni doono lana la soo qaadi doono ciidamo waxa jiray sida la wada socoteen markii uu dagaalka qoyiga waddanka Ethiopia socday aad u tira badnaa oo boqolaal kun ahaa oo isbuucyo intee tababar ku xareysnaadaan furimaha la geenay wixii dhintay iyo wixii jajabay iyo wixii dhaawacmay waa goonidooda ciidankii kaleeto oo dawladdu ay hubaysay oo ah ciidan military ah disiplinka iyo tababarka ay qabaan military fuula aan ku filan karin dawladduna aysan u haynin budget dhaqaale iyo mushaaraad arinta la xiriira ayay doonaysaa inay keento xuduudaha guud ee deegaanka ama waddanka Ethiopia si gaar ah deegaanka Soomaalida oo dhulka uu xuduudaha la leeyahay ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliya ila Djibouti in dhulkaas ciidamada military ah la geyn doono kuwaasi oo noloshooda iyo waxyaabaha ay ku noolaan lahaayeen maadaama aan mushaar toos loo heli karin ay noqonayso in ay xuduudahaas iyo kontrabaanada iyo waxyaabaha finaaska loogu yaqaan waddanka Ethiopia ay ka shaqeysan doonaan halkaasna ay noloshooda ku maareyn doonaan ayna noqon doonaan ciidamo kayd ah oo waddanku u yeelan doono shaqadaana u qabta. Waxaa kale oo jirta in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu ka qoomameeyay dagaalkii ka dhacay Tigrayga sababtu waxay tahay wixii qabsaday wax sahlan ma ahayn. Dhib aad u badan ayaa dawladdii gaaray, Ra'iisul Wasaaruhu adduunkii oo dhan baa ku qeyliyay maamul isaga ka mid ah dowlad deegaanadiisii oo waliba deegaan ahaan markii la fiiriyo deegaanada aan tirada badnayn ah inkastoo deegaanka saddexaad lagu sheego ayaa dagaalka intaa la eeg ciidankiisii kaga adkaaday waliba. Heer uu gaaro inuu Eritrea iyo ciidamadii deegaanada ee waddanka iyo uu qeyshado. Sidaas darteed in aysan marnaba sax ahayn jiritaankiisana caqabad ku yihiin ciidamo noocaasi ah oo ka hawlgala waddanka Ethiopia. Ciidamadana inkasta oo ciidamada ugu markii la fiiriyo dad akhlaaq leh oo muslimiin wada ah oo nidaam ha noqdaan laakiin maamulka deegaanka Soomaalidu sida maamulada kale ee umuusan hubaynin ciidankiisa way ka hubduwan yihiin. Tusaale ahaan TPLF yada wax la barbar dhigay uma jirin maamulka deegaanka amxaarada soo raaca oo isaguna aad ay u hubaysan yihiin ciidamadiisu maleeshiya dheeraad oo maleeshiyaad ka faanoon cidna ka amar qaadanin oo markii amxaara wax lidi ku ah oo kasoo horjeeda amxaara ay timaadana si wada jir ah u dagaalamaya markii ay iyagu nabad gudahooda yihiinna amxaarada ama ciidankoodaba kasoo horjeedsada ayaa iyaguna jira. Waxaa soo raaca deegaanka Oromada oo tira ahaan ah maamulka ugu ciidanka tirada badan marka la fiiriyo population ahaan dadka iyo deegaanka Tigrayna Oromia. Waxyaabahaasi oo dhani dawladda ma aha wax anfacaya dhinaca federaalka marka la fiiriyo. Sidaas darteed warar kala duwan oo aan helay ayaa sheegaya in toddobaadkan la soo gabagabeeyay qorshihii lagu tirtirayay ciidamada gaarka ah ee deegaanada. Barnaamij faahfaahsan oo xogo tafaftiran aan ku baahin doono ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa haddii uu guul la saamaxo waqtigeeda.